haddii qandaraasyada qaranka Soomaaliland ay shaaciye shirkadaha ku guuleystay qandaraasyada hore u baahiyeen tartankooda. Waxaan munaasabadaas ku sugnaa guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo horkacay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo xubnaha kale ee guddigaasi shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen, isagoo shaaciye shirkadaha ku guuleystay qandaraasyadaasina wuxuu yidhi: qandaraaska xoolaha loo doonayo dadkii xooluhu ka baxeen ee ku sugan xeryaha barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa ku soo tartamay 9 shirkadood, waxaana ku guuleysatay shirkadda Amal Service. Qandaraaska qalabka GPRS-ka ee loo doonayo gaadiidka dowladda waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood, waxaana ku guuleysatay shirkadda Talasom Company. qandaraaska biyo ballaarinta Wajaale iyo Gabiley dhaamka Maxamed Daawuud qol dhuxulaale iyo gumburaha waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaana ku guuleysatay Caalami Construction and Railing Company. qandaraaska labada hool ee loo dhisayo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay 72 shirkadood, waxaana ku guuleysatay shirkadda Kibis Construction Company. Dhankooduna halkaas waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka shirkadihii tartankani galay ee kuwii laga guuleystay iyo kuwii guuleystay. Intii la hesha mas-uuliyadda saaran ee ah in qandaraaska ay qaateen ay sidiisii uga soo baxaan ay u fuliyaan, waayo qandaraaska markaad qaadato waxa qurux badan qaabkii loogu talagalay, si waxaa qabataan inuu noqdaan wax raandhiis leh, dardaaran ahaan ubaan idinku jeedinayaa. Midda labaad, imaka qandaraasleyda ka qayb gasha qandaraasyadu 100 bay gaadhayaan, aada bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in awooddooda iyo miisaankooda haddana uu yar yahay intooda badan. Waxaa qurux badan in ay isu tagtaan oo midnimadu way fiican tahay haddaad wax wada yeelataan. Waxaa laga yaabaa in kambaniyo waaweyn oo adag yahay inoo isdhismaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo farsamo ahaanba. Waxaan ka socdaa shirkadda Cabdirashiid Al-Khaliifa oo u tartantay xoolaha, waa laga guuleystay, waana hambalyeelaya xiddii guuleysatay. Ma aha waxaan usoo tartamay inaan guuleysto, laakiin waa inaan berri iyo sahan dambe iyo saakuun midun baan guuleysan doonaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shuruudaha saanu ku soo qornay insha allah u fulin doono. Isna mashruuca waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee ummaddeenna iyo dadkeenna waxtarka u ah aanu u dhammaystirro annagoo horeba shaqooyinkan uga soo qabannay goobahan shaqooyinka laga qabtay. Anigu laba qandaraas baanu soo qornay, midna waa lanaga helay, midna waanu helay. Kii weynaa waa weliba lanaga helay, kii yarana waanu helay. Waxaanu leenahay dad ganacsatada waaweyn, waxaan ku jirnaa muxuu ahaa micdaadka badan ee dad micdaad ku tartama. Haddana anagoo micdaad ku tartamayna ka naga helnay inuu leeyahay baa laga yaabaa micdaad, kuwaan micdaad lahayn inuu muxuu ahaa waaye baa laga yaabaa. Waan soo dhoweynaynaa, waanan ku qanacsannahay. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa Telesom.